booliska maraykanka ayaa gacanta ku soo dhigay nin looga shakisan yahay inuu dilay imaam caan ka ahaa magaalada colombos iyo guud ahaan gobolka ohyo ee dalka maraykanka kaasoo maydkiisa laga <laughs> helay duurka imaam maxamed xasan aadan wuxuu ahaa imaamka soomaalida ee magaalada colombos halkaas oo soomaali badani ay ku dhaqan tahay john wurren oo ah dembiile hore loogu xidhay dembiyo uu galay ayaa imika loo haystaa inuu ka dambeeyey dilka allaha u naxariistay imaamka waxaana socda baadhitaano dheeraad ah oo arrintan ku saabsan guriga eedeysanaha la xidhay ayaa laga helay hub looga shakiyey inuu yahay kii lagu dilay allaha u naxariistay imaamka wurren waxa hore u xidhay dowladda maraykanka iyadoo lagu helay sharci jabin waxaana xabsiga laga sii daayay bishii maaraj ee sanadkii dhammaaday ee laba kun koob iyo labaatan waxa markaas uu xidhnaa muddo ka badan laba boqol oo maalmood iyadoo la ogaaday inuu hub sharci-darraha haystay ninkani allaha u naxariista imaam maxamed xasan aadan ayaa la dilay habeenkii loo dabaaldegayay ciidda masiixiga iyadoo dilkiisa lala xidhiiriyay muslim nacayb cado xooggan ayaa ka dhalatay dilka imaamkan iyadoo golaha sare ee muslimiinta maraykanku ay si adag uga hadashay meydkiisa ayaa laga helay duleedka magaalada colombos iyadoo meel cidla ah lagaga tegay booliska deegaanka ayaa ballanqaaday inay kiiskan baadhitaan ku samayn doonaan soona qaban doonaan dadkii ka dambeeyey falkan fooshaxtf ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi ziro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber